madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa tacsi u diray dhammaan ummadda soomaaliyeed geeridu ku timid cali mahdi maxamed. Madaxweynaha ayaa amray in calanka jamhuuriyadda hoos loo dhigo muddo 3 maalmood ah. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha ayaa geeridu ku timid cali mahdi maxamed sidaan uga falceliyey. bismillaahi raxmaani raxiim. innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyaleh aan u dirayaa qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed ee uu ka baxay allahu naxariistee madaxweynihii hore ee dalka marxuum cali mahdi maxamed oo ku geeriyooday dalka kenya. Waa geeri xanuun badan oo si weyn ay u wada dareemeen shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. allahu naxariisto madaxweyne cali mahdi waxa uu door weyn ka soo qaatay dowladnimada dalka. waxaan ku xasuusannahay sidii ay uga go'nayd in dib loo soo celiyo dowladnimada soomaaliyeed oo uu dadaal muuqda uu ku bixiyey. waxaan muddo 3 cisho ah aan hoos u dhigi doonnaa calanka jamhuuriyadda si aan u muujinno murugada geerida xanuunka badan ee ku timid madaxweynihii hore ee dalka, iyadoo la magacaabayo guddi qaran oo ka soo shaqeeya aas qaran oo loo samayn doono marxuumka si loo maamuuso dadaalkii uu ku bixiyey dalka iyo dadka soomaaliyeed. marxuumka alle waxaan u weydiinaynaa inuu hoygiisii ka yeelo jannatul firdowsa, samri iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskii iyo guud ahaan dowladda iyo ummadda soomaaliyeed uu ka baxay uu ka geeriyooday. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. muuse maxamuud jiiso, star tv muqdisho.